horta magaca daraawish waxa uu ka yimid ya daraawisha daasiro soo noqnoqday darwish waxa weeye qof ilaahay darti u dagaalamayo diintiisa difaacanayo wadaad ah ee nooca u sameysan oo saalix ah saasan filaya inuu aha marka magaca daraawish marka ya oo kala dii la yiraahdo niyo horta waxa jira beelaha Soomaaliyeed marka loo soo daadago beel badan oo Soomaaliyeed ba daraawish ka mid aha oo yaani qof qabiilada Soomaaliyeed dhan daraawish way ku jireen intooda badan marka waxaa hadda jirta la dhihi karaa dad mar daraawish ahaa oo dee markii dambe ay isku dhaceen daraawishta ayaa jiray waxaa jira dad iyagoo daraawish ah oo fikirkii weli aaminsan ku dhintay ama lagu dilay sida Sheekh Bashiir oo kale oo xataa la sheegan xarunta talax ku dhashay laguna dilay magaalada Caynabo kolay tarada inaad haysaan umaleynaya Naasiro marka nin daraawish ah buu ahaa ree Sheekh Bashiir nin baa aan saaxiib ka nahay oo la kaftamay maalin kulahaa wariyaha war magaci daraawish idinku manaa masaasad kaga tagteen kaftamayne nin Ibraahim la yiraahdo aan saaxiib nahay halkana waxa lii sheegay xildhibaan inuu jiro oo ina Sheekh Bashiir soo maaha marka qoysa Soomaaliyeed soo kale bay dad kale Soomaaliyeed bay jiray marka laakiin daraawish marka la yiraahdo waxay isugu soo ururtay hadda gaar ahaan nimanka la yiraahdo dhul bahante maxaa yeelay waa halkii ubucdu ahayd waa tiir dhaxaadkii marka magaci daraawish deegaankii laga aasaasay iyo halkii ay ku barbaartay iyo halkii ay ka dagaalantayba daraawish iyo ama Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Ingiriisku maxay isu qabteen ilaa qof iyo dowlad baa kala ahaay afar qodob inay ku dagaalameen Ingiriis iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ay isu qabteen kuna dirireen daraawishna ay ka dhalatay waa marka koowaad aan ku gumaysto iyo ay gumaysan maysid bay daraawish ka dhalatay baan oran karayaa la iskuna qabtay waa marka labaad aan ku gumeeya iyo ay gumayn maysid qofti hadduu ku qabsado oo ku gumaysto wuu ku gumayn karayaa aan ku gumeeya iyo ay gumayn maysid ayadana waa la isku qabtay baan oran karayaa marka saddexaad Naasiro waxaan oran karayaa waxaa la isku qabtay aan ku gaaleeya iyo ay gaaleyn maysid maxaa yeelay innaga kali ma ahayn waxay caddaanka laftooda qorayaan oo ay buugagtooda ku qoreen aniga ka akhriyay haddii uusan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan la dagaalamin oo ururkii daraawish uusan dhisin waxaa dhici kari lahayd Soomaalida inaan masiixiyadda ku faafinno nimankii Ingiriiska ee militariga ahaa maxaa dhihi jiray saraakiisha ahaa iyo qorayaashoodiiba intaasi way qorayaan aragtida meelo badanna way ka jirtaa hadda Nigeria waddanka la yiraahdo oo kale waxaan akhriyay qoraal la yiraahdo Chinua Achebe buug uu qoray baa jira oo noofal oo sheeka faneeda laakiin xaqiiqada ku beesgaraysan oo things fall apart leh wuxuu aada ugu naqdinayaa Ingiriiska iyo gumaysiga guud ahaan Afrika isbeddelka ay ku sameeyeen isbeddelkii diineed iyo isbeddelkii dhaqan iyo isbeddelkii afkaareed iyo hab nololeed oo dhan iyo waxay sameeyeen buu sheegayaa marka taa waxaan marka kala sinayn ummadaha kale Afrika ee lagu soo duulay lagu meesay la qabsaday oo dhan marka saddexda qodob iyo ah in diinta ma marka qodobkii saddexaad in joog wuxuu ahaa aan ku gaaleeyo iyo ay gaaleyn maysid maxaa yeelay Soomaalidu ma ahayn dad hab magaali u dhisan reer miyi baan ahayn waxbarashadeenna waxay ahayd diinta qofka malcamadaas ama dugsiga qur-aanka asay Soomaalida u taqaana ayaa la geyn jiray waxbarashada halkaasay ahayd marka aasaaskii daraawisheed baynu mar hadduu berber ka tageyno maraynaaba dadkii berber ka raacay inuu Sultan Nuur ahaa arrintaas taariikhdaas ma jirtaa mise ma jirto niyaho aniga oran maayo bidabdi inuu berber ka raacay iyo inuu miyiga burca ka raacay ma garanayo laakiin taariikhyahanadu waxay isku waafaqsan yihiin inay si wanaagsan isku afkarteen maxaa yeelay suldaanka Soomaalida xilligaa noolaa beeshiisa isagaa matalay asagay codkiisa si fiican u dhageysanaysay cid uu yiraahdo asaga ala soo dhaweeyo si wanaagsan baa loo soo dhaweynaa cid uu yiraa aan fogeynana waa la fogeynaya marka waxaa la sheegaa oo taariikhdu taariikhyahanadu ay sheegaan in soo dhaweynta si wanaagsan loo soo dhaweeyay laakiin inuu berberi iska raacayna magaalada berberi iska raacayna in kala waxay u baahan tahay baaritaan iyo xaqiijin dheeri bay u baahan tahay
السودان كي وا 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 كاد يو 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 تقدر لقسو لقو سوريا أو سفر عن حقوق قبتي تبعته. وحال الشيء قاعد دهرت هو قرنتها يو تاريخ ده سئد بقرنتها وينو دوبنتها إن بدنو خم ده. مركز سيدكو ده حل يا روحي كده بيحب الله بي إنه أبا سبب له إنه لنكرير أبتيجي. وحياة سومالي ويلك حالي رادا أما رادير كيبو كتير سنة دا أما رير أبتيجي مركا سيدكو واحد أكتهي لولكن أكو كوري مركا هوري يعني كودا شي مغالا بو هود لي ميلو دو بو كودا شي وصعما دي غالي يري هذا سنة كي كون ساقال بابا كون سيديد بغولي ولحيو كنتن كي سيدا اي تاريخ دو اي قريسو مركا وحا رير أبتيو وها نمانكا رولكا ديگاني رول بحانتي غارهان أحمد غراد نمانكا لي يري هذا علي جيريوي هو يدي أهيت مركا deegaankan marka reer abtigii dhul baahantay guud ahaan ay deganaayeen iyo marka u soo guuray u soo socdeen abaabulkiisii marka halkaas uu ka waday ilaa markay dambadde deegaanka ugu xoog badan laga taageeray ee noqdeen abtiyaashi inuu de afkaartii isla qaateen in si weyn isku garab taageen waliba rag badan oo hooyadii raseed magan la dhashay oo abaan duulayaal ahaa oo dagaalka kul la galay oo de abaar duulayaashi darwish uu adka abaa jiray marka adii marka wuxuu noqday base kiisi xagaas u soo guuray oo dhulkan nugaal iyo ilaa hadda dhulkan maxaa la yiraahdaa hawd iyo dhulkan iyo markii dambe in kasoo day wadci uu isbedelay oo marba ingiriiska dagaalkiisii markuu sii balaadhay ay noqotay marba in dhan la aado ilaa iyo daraawish de markii dambe ay isku fidisay ilaa badda muxuu ahaa eel iyo ilaa iyo ay tagtay gobolada bari وحالي كرام كان لوكاس بيس كيس مركو حنا قط لول بانتا كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاجا وهو أدي جمال كستا كوب يحب يلاش ودر هنا لجاجا صادر مال والبا كم عمله أكون كاجا يكار كاجا بريمير بانك لسه دك مانتا أو كم عارف كون هرمري نلاش هذا بقاله بريمير ولد